xildhibaan maxamed khadar daahir mooge oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada somaliland ayaa si adag uga hadlay hadal maalmihii u dambeeyay baraha bulshada si weyn u haystay oo ka mid ahaa jaamacadda barwaaqa university. dhanka kale xildhibaan maxamed khadar oo hadalkiisa si wata waxa uu ka hadlay xariga samafale cabdimaalik sheekh muuse coldoon, waxaana ka mid ah hadalladiisii. cabdimaalik muuse coldoon, dadka xidhay waxaa loo eedeynayaa kelmaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey barwaaqo university. gabadhii maamulaysay oo loo arkayay inay ahayd anagu waagaa de mabaan ogeynba waxay ahayde, laakiin de waxaa soo caddaatay inay gabadhu ahayd gabadh tabliiqiyeyn wadda oo diinta kristanka ku faafinaysay waddanka. dee dastuurkeennuna arrintaa kama soo ii sheega uu ka soo horjeeda runtii ma ayidayo. madaxweyne, waxaan ku leenahay arrintaasi arrin saxa maaha, arrintaa dib uga noqo. runtii dadka noocaasee waddanka joogana ama ha joogaan jaamacadaha ama ha joogaan hay-adaha ama ha joogaan meel kasta oo ii sheegay institutionada waddanke, madaxweyne arrintaa fiiro gaara u yeesha. inanka yaray cabdimaalik muuse coldoon wuxuu ogaaday inaad dowladdii oo dhan ogaan kari weyday, wallaahi waxay nagu tahay ceeb, bay nagu tahay sharaf dhac, bay nagu tahay waxay nagu tahay dee baawarkeennii oo aad arkayso inuu hoos u sii socdo. marka waxaan madaxweynaha ka cusan lahaa maanta mar haddaynu qabannay oo inankaasi inoo qabtay, inankiina waa inaad ku sharaftaayood weliba isaga maanta promote garaysaa, soo daysaa, dadka aad tustaa inuu maanta yahay xubin firfircoon oo ummadda dalka iyo dadka iyo diintaba hor kacaya oo waxu taray. ma ahayn maanta in la yidhaahdo maanta ii sheegay isagana waynu xidhaynaa. dadkii noocaa ahaana maanta dee wax alliya wax lagaga jawaabay weli aanaynu arkayn weli. marka taas waxay la tahun inaanay arrintaas sax ahayn. walaal, sidaa aad sheegtay dee horta waxa weeyaan xukuumaddii weli waxba kamay qaban waayin soo faarna. waxaanu ka rajaynaynaa rajo aad iyo aad u weyn. waxaan laga hadlayaa maanta xisbiya maaha, siyaasad maaha, arrimo ma, waxaan waa wax diinteenni ku saabsan. arrintuna markay diinta timaado u malayn maayo xukuumaddu inay waxba ka qaban waayi doonto, waayo wuxuu halkan madaxweynuhu u dhaartay dadka dalka, wuxuu uda diinta dalka iyo dadka intaas uu dhaartay. dee intii maanta haddaanu leenahay wax ka qabo umalayn maayo. marka taa yaanaynu kasii dardaar warinne, madaxweynaha aynu sugno, aynu sabirno, intaa uu ka jawaabayana aynu cagta u dhigno. maalintuu ka jawaabi waayo ama uu uga jawaabo si aan munaasab ahayn, maalintaas aynu isu iman doonaa. su-aashaana maalintaas aynu siday tahay uga jawaabi doonaa insha allah. dee sharcigaa qabanaya taasi ma dood bay leedahay. madaxweynuhu hadduu sheer ku leeyay, haddii inantiisu ku leeday, haddii somalilanta kaloo dhan ay sheer ku leeday, wax dalka ka soo horjeeda oo diinta ka soo horjeeda oo dadkan mushkilad ku ah, dee sharcigaa qabanaya. sharcigana madaxweynuhu kama weyna. waxaan leenahay madaxweyne, sharcigaad ku soo noqon doontaa haddii arrintaasi sidaa loo sheegayo ay u dhacdo, baan anigu aaminsan. walaal, sidaa aad sheegtay cabdimaalik muuse coldoon xariggiisa waxaan u arkaa xarig aan sharci ahayn, xarig xaq darro baan u arkaa. dowladda waxaa looga fadhiyaa inay sheegto waxay cabdimaalik muuse coldoon ku xidhay. sida laga warqabana cabdimaalik muuse coldoon hadda dhow buu ka soo baxay xarig. maantana arrintii uu ka hadlay dee arrin maanta isqarin karaysa runtii maaha. waa arrin dadka reer somaliland dhammaantood mucaarad iyo muxaafidba loo wada midaysan yahay. waa arrin diimeed. arrinta diintuna dee diinta islaamka ayaynu inagu haysanaa. diinta islaamka cid kasta oo isku dayda inay ka hor timaadana dee waa inaynu meel uga soo wada jeednaa. madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland, maanta waxaan halkan uga diraynaa fariin, fariintaasoo aan kaga codsanayno cabdimaalik muuse coldoon inuu xorriyadiisa si degdega ugu soo celiyo, hadduu arrintaa wax ka ogyahay iyo haddaan waxba ka ogeynba. xamse maxamed muuse cawke, sahan tv, hargeysa.